kalfadhigii 400-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna weheliyay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa warbixin oo looga dhageystay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Soomaaliland iyo horumarinta maalgashiga. Waxay goluhu dood dheer iyo falaqeyn ka yeesheen sidii dhulka iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatada muranka ee dhulka ee soo noqnoqotay muddooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasaddan dhulku waxay diiradda saaraysaa sidii looga gudbi lahaa, iyagoo golaha wasiiradu Soomaaliland guddi u saaray wax ka beddel iyo kaabis lagu samayn doono siyaasadda dhulka. Waxaana golaha wasiirada Soomaaliland loo qaybiyey nuqullada siyaasadda ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar, siyaasaddaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, iyadoo goluhu kalfadhiga dambe ay ku noqon doonaan. Ugu dambeyntii waxaa golaha wasiirada Soomaaliland warbixin ka horjeediyey wasiirka wasaaradda xiriirka iyo golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ku dheeraaday howlaha shaqo iyo horumarinta wasaaradaha isagoo golaha u soo bandhigay qorshihii hirgalay. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ka soo laabtay safar uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku marayay dalalka Yurub ayaa golaha wasiirada ka siiyey kulamo wax ku ool ah oo la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalkaasi iyo shirkada maalgashi. Waxaanu wasiirku sheegay in dalka Soomaaliland ay badiba dalalka adduunku doonayaan inay maalgashi ku sameeyaan, waxayna majeerteen sida bulshada Soomaaliland ay diyaar ugu yihiin in dalkooda la maalgashado, islamar kan ay caalamku ku dhiirradeen maalgelinta Soomaaliland. Wasaaradda maalgashiguna iyadoo ku doonaysa doorkeeda iibgeynta maalgashiga, dalka uu wasiirka u ahaay uu la wadaagay fursadda maalgashiga Soomaaliland lagu samaynayo. Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badcast 24 TV, magaalada Giisa.